siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane ee mahdi maxamed guuleed qadar oo ay weheliyaan siyaasiyaasha wasaaradaha dekedaha maaliyadda ayaa maanta kormeer ku tagay dekedda muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka kormeerka siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa salka ku haya hubinta habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo ka hortagga gaabis ku yimaada hannaanka shaqo sababo la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maamulka dekedda faray inay laba jibaaraan shaqooyinka ay qaranka u hayaan oo ay sare u qaadaan hufnaanta si ay qayb uga noqdaan gaaridda himilooyinka qaranka dhinaca kale xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha axmed nuur maxamed cabdi ayaa maanta xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee ku-meelgaarka ah cabdirasaaq xuseen aadan siyaasiyaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha cabdulaahi xaamuud howlwadeenna ka tirsan xafiiska hantidhowrka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa 25-kii bishan u magacaabay xogayaha ku-meelgaarka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha cabdirasaaq xuseen aadan nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho